waxa kalaan rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fowdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda, sida in inta koox yar oo tiro yar intay baarlamaanka gasho dad aan baarlamaanka ka tirsanaynna ay ka soo qayb galaan gacantaag la yiraahdo waxba lagu bedelaya fowdada. Waanu ka digaynaa in mar labaad mar holaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay, waxaanu ka digaynaa in ay arrintaasi mar labaad soo noqoto. Waxaan u maqaadaa in la iclaamiyey arbacada in shir la qabto, shirkaasi waa qeyral sharci. Waanu ka digaynaa in hore loo sii wado arrimihiisa. Waxaa kaloo rabnaa inaan halkan uga jeedno baaq xildhibaanada qaranka oo ay ku jiraan kuwii mooshinka keenay. Baaqaasi wuxuu daaran yahay in dhammaanteen dadka danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto in la ixtiraamo dastuurka. Goldololooyin badan buu leeyahay dastuurku, laakiin sidaa uu hadda yahay, haddaynaan ku ixtiraamin hadda, goor dhowna ku ixtiraami mayno ka aynu qornaa sida uu yahay. Wax kasta oo laga sheegayo dastuurku sidaa uu yahay in loo ixtiraamo inta laga gaadhayo waqti aynu ka bedelno oo aynu qorno dastuur ka fiican kan hadda sida uu u qoran yahay. Marka taana waxaan u direynaa xildhibaanada gebi ahaantoodba. Waxaanan rabnaa inaan xildhibaanada ugu baaqno in wixii farqiya ee dhexdeena soo gaday dadku isku aragti noqon maayo. Aragtiyo badan baa lagu kala duwanaanayaa, innagaa ku kala aragti duwanaanaynaa sida dalka loo maamulayo, annaga iyo xukuumaddaa ku kala duwanaanaynaa. Waxaanu rabnaa in baarlamaan la shaqeeya xukuumadda uu ka jiro dalka, oo aanu ka fogaanay inuu baarlamaanku isu bedelo mid u shaqeeya xukuumadda. Maalinka arbacada sida muuqata maalinka sabtida bedeshay, laakiin ummadda soomaaliyeed shan maalmood baa laga lumiyey. Wax macnaha ay ku fadhida ma jirto. Dii magaca qaranka la ilaalinayo in maalinka sabtidu ay u ekaato maalinka arbacada ee soo socota inay u ekaato maalinka sabtida macno ma samaynaysa maalmahan dhexoo ku jira. Waa un waqti soomaali ka lumay. Madaxweyne into u faraqaaday hawshan oo u gacan qaaday oo saddex isbuuc ku dhawaad ka aamusnaa, markuu u gacan qaaday hadday sideedii ku soo gabagabowdana mas-uuliyadda dalkan cidda haysa calaamad su-aal baa la saaraya. Calaamad su-aal weyn ayaa fuulaysa. Mas-uuliyad xooggan oo ka duwantii sabtida ayaa hadda jirta oo saaran madaxtooyada ku dhacaysa. Marka dhalanteed iyo hoosaasis iyo maaragtay cag wareejin iyo waqti gadasho, waxaasi wax dadka Soomaaliyeedna anfici karaan xildhibaanada qarankuna ay yeeli karaan maahan. Marka waxaan leenahay still tensionku meeshii buu taagan yahay, laakiin wax yaroo farajaa leelo ummaddu ay ku farxdo. Waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynahay in arrintaas xayndaabka sharciga lagu soo celiyo. Ma dalbanayno wax sharciga ka baxsan. Xayndaabka sharciga iyo dastuurka iyo xeerosaadka u yaala baarlamaanka in lagu soo cesho. Xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay ku sime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka, ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna, tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tascidinayaan, waxay dabka ku sii shidayaan xaaladii taagnayd. Ma arkayna marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshan horboodayey iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan, ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato. Fariintii maanta uu soo diray, warqad uu soo saaray xogayaha guud inuu xilka ka qaadayna, wuxuu leeyahay awood u leeyahay midna maahan. Fowdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas uu ku hoos jiraa. Qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray sabtiina weli jiro.